السلام عليكم ورحمة الله. وحان هاي محمد عمر شيخ كان مدها جري وسارة دي ورفافينتا ايو هنونيتي ددوينها اي دولة دي ملتاريقة هاي دي صوماليا. وحان هل كان ان شقادة وقت قاسي وحان قلي كن ايا سقال بقول تضبات تانية اللحدي وحان شقادة مرنا لو دقوري سلام مالينا لو دقوري وريي هوري بي بي سي دهر بي سي وجوغ احمد سيد عيقي ايام مالي تانا لو دقوري وحان ليقو بلابي شقادة عنها وكالات وركا يا صونا غير تموني تريكا لا يا كابيلا بشكادا تطبيع طلعتك وحالي بدلي غول كجدو غير هندك مدى غرب هاري او المتلبسون يا بارتشوبي سيديتك وحال تجي وحبرشان كالي دركا جرمال كدولي دي صوماليا هالكاسو ان دسنا دكوسو قاتي دبديتو سيديتك ايان لويس ديتكي اكويس ديتك مدك دبكو صولاتي waxaan markaan noqday madaxa wararka dibadda ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed oo markaa agaasimo ka ahaa nin loo yiraahdo nin loo oran jiray ama la yiraahdo ma garan karo meel uu ku dambeeyay Saciid Maxamuud Haaji oo loo yaqaan Saciid Soona wuxuu ka soo jeeday magaalada Gaalkacyo beesha Sacad buu ahaa waxa kale oo ku xigeen u ahaa يونس علي نور ورياشي اوغو عان سنة بي بي سي دا اها الله نحرس دي بري دوين دي سنة كورا دين تاي وحا وزارة دا مركاسي غير تاسي ايان كشقيني قل بهاري مركاس لوريس دي تاكي عن ورارك قيب تا ورارك دي بدا عن نغضي افريس دي تاكي بدا الكادنة دي بقى بحايا نغو تاكي وطا مدا دي بدا اما عربتا دي بقو لابتاي هلقاسون تاكي وطا كعراق ايا تشوغي ودافر سند سيدي ستيتن كي ايا كوسو نقدي دلكا حدانا اسو دلكو ادو قسن مركا او حالديس خنت هي دغال سوكير كبلابمن وحبن كبيري مركاسي هلكي مر لباد ايا وزاد ورفافينتا غلي وحن نقدي وزير وحن كميد نقدي شقالي وزاره ورفافينتا شقالي واحده اذاعه او مركا غاسيم كاهان ان لوودن جيري علون حارسي محمد ادان حارسي تيرا وكاها جيري اغاسيم كاها waxaan aha faallo qore iyo barnaamij ku saabsan horumar ee dhinaca warshadaha ama horumarinta ayaan xitaa sii deyn jiray oo idaacada ka siin jiray ilaa laga gaaray 1991 waxaan doonayaa halkan inaad idinka cadeeyo wixii aan ka ogaa nin baryahan dambe ee baraha bulshada lagu hadalhayo oo la yiraahdo Takeeye ama Sufyaan ama magac kale magacyada afar haasle iyo noocaas oo kale aan ku arko markii ay ciidamada US soo galeen Muqdisho waxa qolo waliba ay qabsatay hay'ad ama wasaarad qaar ma qabsaday wasaaradda warfaafinta u badna goboladan gobolada dhexe ka yimi ama beesha Hawlgudir u badna wasaaradda isgaarsiinta qaar ma qabsaday baarlamaanka waxa qabsaday qolo kale sidaas ayaa markii aan meesha joognay san u joognay meeshii nalagu dul qabsaday ciidankii dawladana uga baxay siyaad barana wadanka markii uu ka baxay dabadeed waxa halka ka dhacay waxyaabo aad u farabadan oo ku saabsan ninkaasi ninkani waxa uu kamid ahaa taakaya leedahay ciidamo nin dhalinyaro aad u da'yar buu ahaa wuxuu ka tirsanaa ciidanka ID ama USC-da waxaanu had iyo jeer wuxuu ahaa nin aad uga duwan askarta kale waayo ciidamadii dawladda siyaad barayagu dibadda kamay eegi dibadda kamay soo wareegi jirin oo may soo gali jirin studiyaasha may soo gali jirin ninkan qoriga intuu qaatay studiyaha la soo galiyay markaa adoo warkii akhriya ayuu kula soo fadhiisanaya kii qorisita taakeeyo markaa waxaan ka shikiyay hadaan ilaahdo USC SNA iyo USC bay kala ahaayeen hadaan khaldamo oo aan ilaahdo USC oo siyaad barra ama USC oo jeneraal ID aan kala garan waayo markaa isku kay qaldamo bilow kugu dhufay darteed baan horta halka uga shakisanaa taakeeyo waxa uu markii dambe sameeyay askartii kale ee meesha la joogtay intuu iska baxay ayuu wariyashii iska raacay soo qorisita taa kaga duwan horta askarta taasi ahayd waxa wasaaradda warfaafinta markaa ila joogo reer boorama ah oo dii loorin jiray Allahu naxariistay Xasan aya boqore oo adeerkay ahaa oo wararka general aidid ama USC-da u turjumi jiray ingiriisiga soo saari jiray bulletin loorin jiray soora ay lahayd oo wararka ingiriisiga lagu qoro Xasan aya boqore loorin jiray waxa
waxa kale oo ila joogay nin Allah u naxariistay barxad cawaal leeyo isaguna reeburamaha oo markii dambe dhowriyad ee 2017kii meelaha ku dhintay weerar lagu qaaday mid ka mid ah idaacadihii Muqdisho FM ta aha lagu qaaday marka sheekada ninkan waxaan ku soo wardu wajiga ahaan waan garanayay waxa uu wariyashan meesha lagu laayay dhamaantoodna nin lay nin kaliya mooyaan abuu kar layda mooyaan waa wada aqaan haday tahay sheedanteena ninka layda ka hadlayay isla arrinkan waan dhamaantood waa abuu kar kaas umbaan aad si garanayn maalin maalmaha bishii markii ciidankii USD meesha ay soo galeen ninkan oo meesha wasiirkii la keenay gacma dheere ee wafaafintay uu reeyay dowladda USD ninkan uu yimid muddo aan la shaqeynayn dhaqdhaqaaqiisi aan arkay wuxuu maalin weydiiyey qoladeeda qolada hoos bii weydiiyey waxaan ku yiri saaq baan ahay waa ay nin walba weydiinay sababtan saaq weyna waxa ay ahayd waxa jiray dareen ama ay ka tirsanayeen beelaha USD in urur la magac mucaarad ahaa oo loo oran jiray SDA oo uu hoggaamin jiray loo naxariistay jaamac Rabiilo Good idaacadda BBC-du ay sheegtay inay dagaal ay ugu heelinayaan beelaha daarood ama dowladdii siyaad barre ugu heelinayaan ay gadbuursigu la galeen oo ay u heelinayaan sidaa darteed USD ay dagaal la galeen oo USD ka hor yimaadeen dagaalna Jowhar iyo Beledweyne dhexdeed ay kula galeen gudub bay noqotay taasi dad badan oo samaroon oo kasoo safrayay Muqdisho Jowhar ilaa Beledweyne aad loogu dhibay arrinkaasi gudubna ay u qaateen si xunna loogu bahdilay ama loogu qaarna ay ku dhinteen sidaas ay ugu kaliftay marka wiiga tagay ninkii ninkaasi wiiga tagay taakaya layra haddana magaalada meeshana ma joogin waxay saaq layra oo wariyasha meesha joogay ku xidhnaa waxay ahaayeen kuwa inta badan u dhashay koonfurta marka laga reebo aniga odaygaas ku hadhnay odayga waxaan ku yiri arrinkii wuxuu yahay maxaan yeelan iska tagnay meesha xasan ayo adeero inaga meesha waxyaal badan baa soo kordhay inaga mari wuxuu dhahay halkan ku dhimanayay boorama ma tagay sidii ayaa dhowr 2000 malaha dhowr 17kii ayuu ku dhintay magaalada Muqdisho ama 2008 waxaad mooyaan halkaasoo ciidamada US iyo dawladda US waqtiga jirta ay u sameeyeen aas qaran waana odayga kaliyaatee habaashiisu ay ku taalo ilaa imika wasaaradda warfaafinta dhexdeeda laga arki karo reer boorama haddii markaan dib u raacno ninkani dhaqdhaqaaqiisa markaan eegay hawshiisu sidee wax u socdaan markaan eegay waxaan qoriga maba dhigo uu qoriyaashu daba soconaya midba meel buu la galaya midba meel buu studio buu kula galaya si adoo warkii akhriya markaasaan agartay in meeshan ninkani wax kale meesha ay ka soo socdaan sidii ayaan maalinta qoladeeda ay weydiiyay ayaan shiki badan ay galay sidii baan 2019kii bishii labaad dhammaadkeedii bisha saddexaadna ay bilaabanaysay isla 2019kii ayaa kaga soo tagay sidaas ku tagay kaga imi oo u galay dalka Kenya aan u baxay marka dadkan u laayay waxa ka horeeyay nin isaguna dhintay oo loo oran jiray MMJ oo inuu majeerteen ama dhul baahanta mid buu ahaa wuxuu ninkaasi qaabilsanaa kaydka idaacadda ayuu qaabilsanaa MMJ baa loo oranayay uu ka horeeyay shantan lalay shanta wariye meesha ku dhibatay uu ka horeeyay ninkii ugu horeeyay lagu dilo ahaa meesha isagoo idaacadda ka soo baxay ba intaanu meesha ceelgaabta layda intaanu gaarin ninkii garanaya xabar iyo wasaaradda faafinta iyo ceelgaabta intii isku jireen oo la garanaya ayuu halka ku dhintay oo halkaasaa lagu dilay marka inta badan ninkaasi wax meesha ku dhintay ninkaasaa ugu horeeyay inta kale way ku xigeen sidaa ayaan kan uga shakiyay inuu nin dila ahaa oo nin aan gabanayn ahaa oo nin qorisitay qori uun la wareegayo oo ahaa oo aadna da u da'yaraa dadkan yaraanta qoriga ku qaatay uu ahaa dowladda USA maamulkii USD ahaa marka ninkaasi nin wax dili karo ahaa cabsiba iga gashay sidaa ayaanan u aaminsanahay inuu ninkaasi intaas uu wariyo dili karo sidaasan ku aaminsanahay anigu assalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan ahay maxamed cumar sheekh kana mid ahaa jiray wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowladda militariga ahayd ee Soomaaliya waxaan halkan aan shaqada waqtigaasi waxaan galay 1976
waxaan shaqada marna la wada qoray isla maalinta la wada qoray ee wariyihii hore ee BBC da Hargeysa u jooga Axmed Said Ciige ayaa maalinta la wada qoray waxa laygu bilaabay shaqada aan ahaa wakaaladda wararka ee Soona qaybta monitoring ka leeyahay ayaa ka bilaabay shaqada 77kii waxa la yeeyay bedelay gobolka Gedo gaar ahaan degmada Garbaharay oo aan muddo 2 sano iyo badh joogay sideetankii waxa aan tagay waxbarashaan ka helay dalka Jarmalka dawladda Soomaaliya halkaas oo aan muddo sanado ku soo qaatay dabadeedtii sideetankii ayaan 28kii ka koobay sideetankii aan dalka dib ugu soo laabtay waxaan markaa noqday madaxa wararka dibadda ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed oo markaa agaasimo ka ahaa nin loo yiraahdo nin loo oran jiray ama la yiraahdo magaran kara meel uu ku dambeeyay Saciid Maxamuud Haaji oo loo yaqaan Saciid Soona wuxuu ka soo jeeday magaalada Gaalkacyo beesha Sacad buu ahaa waxa kale oo ku xigeen u ahaa Yunus Cali Nuur oo wariyashii ugu caansanaa BBC-da ahaa Allah u naxariistay bari dhaweyd sanadkii hore dhintay waxa wasaaradda markaasi qaybtaasi ayaan ka shaqeynay Galbahaari markaa 28kii aan wararka qaybta wararka dibadda aan noqday 48kii baan dalka hadana dib uga baxay anigoo tagay wadamada dibadda ama carabta dib ugu laabtay halkaas oo aan tagay wadanka Ciraaq ayaa joogay muddo afar sano 48kii ayaa ku soo noqday dalka hadana isagoo dalku aad u qasan markaa oo xaaladiisu xun tahay dagaal sokeeyo ka bilaabmeen waxaan ku biiray markaasi halkii mar labaad ayaa wasaaradda warfaafinta galay waxaan noqday wasiir waxaan ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta shaqaalaha waaxda idaacadda oo markaagaasimo ka ahaa nin la oran jiray Alaw Naxariiste Maxamed Aadan Xirsi Teera uu ka ahaa jiray agaasimo ka ahaa waxaan ahaa faallo qore iyo barnaamij ku saabsan horumar dhinaca warshadaha ama horumarinta ayaan xitaa sii dayn jiray oo idaacadda ka siin jiray ilaa laga gaarayay 1991 waxaan doonayaa halkan inaad idinka caddeeyo wixii aan ka ogaa nin baryahan dambe ee baraha bulshada lagu hadalhayo oo la yiraahdo Taakeeye ama Sufyaan ama magac kale magacyada Farxaasle iyo noocaas oo kale aan ku arko markii ay ciidamada US soo galeen Muqdisho waxa qolo waliba ay qabsatay hay'ad ama wasaarad qaar ma qabsaday wasaaradda warfaafinta u badnaa qoladan gobollada dhexe ka yimi ama beesha Hawlgudir u badnaa wasaaradda isgaarsiinta qaar ma qabsaday baarlamaanka waxa qabsaday qolo kale sidaas ayaa markii aan meesha joognay seen u joognay meeshii nalagu dul qabsaday ciidankii dawladdana uga baxay siyaad barana wadanka markii uu ka baxay dabadeed waxa halkaa ka dhacay waxyaabo aad u fara badan oo ku saabsan ninkaasi ninkani waxa uu ka mid ahaa Taakeeye la yiraahdo ciidamo nin dhalinyaro aad u da'yar buu ahaa wuxuu ka tirsanaa ciidanka ID ama USC-da waxaanu had iyo jeer wuxuu ahaa nin aad uga duwan askarta kale waayo ciidamadii dawladda siyaad barayagu dibadda kamay soo wareegi jirin oo may soo geli jirin studiyaasha may soo geli jirin ninkan qoriga intuu qaato iyo studiyaha la soo geliya markaa adoo warkii akhriya ayuu kula soo fadhiisanaya kii qorisita Taakeeye marka waxaan ka shikiyaa haddaan ilaahdo USC SNA iyo USC bay kala ahaayeen haddaan khaldamo oo aan ilaahdo USC oo siyaad baraa ama USC oo general ID aan kala garan waayo marka isku kay khaldamo bilow kugu dhifay darteed baan horta halka uga shikisanaa Taakeeye waxa uu markii dambe sameeyay askartii kale ee meesha la joogtay intuu iska baxay ayuu wariyashii iska raacay soo qorisita taa kaga duwan horta askarta taas ay ahayd waxa wasaaradda warfaafinta markaa ila joogo reer boorama ah oo dii loorin jiray Alaw Naxariiste Xasan ayaa boqore oo adeer ka ahaa oo wararka general ID ama USC-da u turjumi jiray ingiriisiga soo saari jiray bulletin loorin jiray soora ay lahayd oo wararka ingiriisiga lagu qoro Xasan ayaa boqore loorin jiray waxa kaloo ila joogay nin Alaw Naxariiste Barxad Cawaal la yiraahdo isaguna reer boorama ahaa oo markii dambe dhowriyad 2017kii meelaha ku dhintay weerar lagu qaaday mid ka mid ah idaacadihii Muqdisho FM ta ahaa lagu qaaday marka
sheekada ninkan waxaan ku soo wardu wajiga ahaa waan garanayay waxa uu wariyashan meesha lagu laayay dhamaantoodna nin keliya mooyaane abuu kar la yidhaa mooyaane waan wada aqaani hadday tahay seedanteena ninka la yidhaa ka hadlayay isla arrinkan waan dhammaantood waa abuu karkaasun baanan aad u sii garanayn maalin maalmaha bishii markii ciidankii USAID meesha ay soo galeen ninkan ama meesha wasiirkii la keenay gacma dheere ee warfaafinta ee u horreeyay dowladda USAID ninkana uu yimid muddo aan la shaqaynaynay dhaqdhaqaaqiisii aan arkay wuxuu maalin weydiiyey qoladayda qolada hoos bii weydiiyey waxaan ku yidhi isaaq baan ahay waayo nin walba weydiinay sababtan isaaq weyna waxay ahayd waxa jiray dareen ama ay ka tirsanayeen beelaha USAID in urur la magac mucaarad ahaa oo loo oran jiray SDA oo uu hoggaamin jiraa loo naxariistay jaamac Rabiira Good idaacadda BBC-du ay sheegtay inay dagaal ay ugu heelinayaan beelaha daarood ama dowladdii siyaad barre ugu heelinayaan ay gadabuursigu la galeen oo ay u heelinayeen sidaa darteed USAID ay dagaal la galeen oo USAID ka hor yimaadeen dagaalna Jowhar iyo beledweyne dhexdeeda ay kula galeen gudub bay noqotay taasi dad badan oo samaroon oo kasoo safrayay Muqdisho Jowhar ilaa beledweyne aad loogu dhibay arrinkaasi gudubna ay u qaateen si xun loogu bahdilay ama loogu qaarna ay ku dhinteen sidaas ay ugu kaliftay marka wuu iga tagay ninkii ninkaas wuu iga tagay taakaya layraa haddana maalin magaal meeshana ma joogin waxay saaq layraa oo wariyaasha meesha joogay ku xidhnaa waxay ahaayeen kuwa inta badan u dhashay Koonfurta marka laga reebo aniga odaygaasa ku hadhnay odayga waxaan ku yiri arrinkii wuxuu yahay maxay yeelan iska tagna meesha xasan ayo adeero inaga meesha waxyaalo badan baad soo kordhay inaga mar wuxuu dhana halkan ku dhimanaya boorama ma tagay sidii ayaa dhowr 2000 malaha dhowr 10kii ayuu ku dhintay magaalada Muqdisho ama 2008 waxaad mooyaan halkaasoo ciidamada US iyo dawladda US waqtiga jirtay ay u sameeyeen aas qaran waana odayga kaliya tii habaashiisu ay ku taalla ilaa iminka wasaaradda warfaafinta dhexdeeda laga arki karo reer Boorama haddii markaan dib u raacno ninkani dhaqdhaqaaqiisa markaan eegay hawshiisu sidee wax u socdaa markaan eegay waxaan qoriga maba dhigo uu qoriyaashu daba soconaya midba meel buu la galaya midba meel buu studio buu kula galaya si adoo warkii akhriya markaasaan agartay in meeshan ninkani wax kale meesha ay ka soo socdaan sidii ayaan maalinta qoladeeda weydiiyey ayaan shiki badan i galay sidii baan 2019kii bishii labaad dhammaadkeedii bisha saddexaadna ay bilaabanaysay isla 2019kii ayaa kaga soo tegay sidaasaan ku tegay kaga imi oon u galay dalka Kenya aan u baxay marka dadkan uu laayay waxa ka horreeyay nin isaguna dhintay oo loo oran jiray MMJ oo inuu majeerteen ama dhulbahanta mid buu ahaa wuxuu ninkaasi qaabilsanaa kaydka idaacadda ayuu qaabilsanaa MMJ baa loo oranayay wuu ka horreeyay shanta wariye meesha ku dhibatay uuba ka horreeyay ninkii ugu horreeyay lagu dilo ahaa meesha isagoo idaacadda kasoo baxayba intaanu meesha ceelgaabta laydhaa intaanu gaarin ninkii garanaya xabar iyo wasaaradda faafinta iyo ceelgaabta intii isku jireen oo la garanaya ayuu halkaa ku dhintay oo halkaasaa lagu dilay marka inta badan ninkaasi wax meesha ku dhintay ninkaasi ugu horreeyay inta kale way ku xigeen sidaa ayaa ninkani uga shakiyay inuu nin dila ahaa oo nin aan gabbarayn ahaa oo nin qori sitay qori uun la wareegayo oo ahaa oo aadna dee u da'yaraa dadkan yaraanta qoriga ku qaatay uu ahaa ee dowladda USA maamulkii USAID ahaa marka ninkaasi nin wax dili karo ahaa cabsiba iga gashay sidaa ayaanan u aaminsanahay inuu ninkaasi intaas uu wariyay dili karo sidaasan ku aaminsanahay anigu.